قدومية كحجين كمامل كي يمالية دا قبل كبنادر أحمد حسن إيمان أي عشر قدومية كلان لوجه هذا يدر درجلين تا سر أقاضيس تا دخل الدولة دهوسة حمر يو قاضيس عن شورها جريها شركة نيا وحاك قب قال يو قدومية شدق موين كقبل كبنادر يو أقاسمية شقة بلسن دخل الدولة دهوسة وعنا باغ لو قدري دمان شعب ككل قن قبل كا إن يبحيان عن شورها أفاين كمامل كقبل كبنادر سالة حسن عمر يا ورباهين توفافة هي وحيا به كلاه اللوغة هادلي كولانكا شركان عاو شركو دومينا يقدومي كحيان كمامل كمالية دولة دهوسة حمر قبل كبنادر وجيت كي سوحو أها سيدي دخل دولة دهوسة حمر لو كردين لها يدونا يكسو وضا خيب غلان دمان قدومياش دقموين كقبل كبنادر إيو أقاسمياش قابل سن دخلية دولة دهوسة حمر runtii dardargelin xoogan ayaa muddooyinka ugu dambeeyay lagu hayay sidii dakhliga dawladda hoose xamar sare loogu qaadi lahaa iyadoona taasi ay wax badan ay ka kaabeyso dib u dhiska magaalada Muqdisho hadii ay ahaan lahayd wadooyinkeeda wax ka qabashada caafimaadka iyo arimaha waxbarashada oo aan ognahay in dawladda hoose xamar ay la soo wareegtay waxbarashadii gobolka Banaadir isla markaana gudoomiyaha gobolka Banaadir uu balan qaaday in bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir ay heli doonaan waxbarasho lacag la'aan ah marka canshuuraha ee xoog la saaray maalmahan u dambeeyay shirka caawana lagu gurfeey waxa ay ahayd canshuuraha guriyaha laga qaado iyadoo sidoo kale shirkan uu ka soo baxay baaq ku aadan in loo diro dadka masuuliyiinta iyagu degan guriyaha magaalada Muqdisho ee aanan bixinin canshuuraha iyadoo dadkii kale ee shacabka ahana ay ku dhiiradeen inay bixiyaan canshuuraha dhankaasna ay ka iman doonto mar dhow in la soo bandhigo dadka iyagu masuuliyiinta ah ee aanan ogoleen inay bixiyaan canshuuraha qof walba oo ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxa waajib ku ah inuu bixiyo canshuuraha guriyaha iyadoo taasi ay dib ugu noqonayso shacabka si markaas shacabku wax loogu qabto kaabayaashii dhaqaalaha hadii ay noqon lahayd ee adeegyada bulshada u baahnaayeen ee waxbarashada caafimaadka iyo dib u dhiska wadooyinka iyo danta guudba sidii dib u dhis loogu sameyn lahaa waxa qof walba waajib ku ah in uu noqdo canshuur bixiye si uu asiguna u helo waajibkii uu ka lahaa ama ugu fadhiyay inuu ka helo dawladda hoose xamar marka baaqeen wuxuu yahay in dhamaan shacabka Soomaaliya hadii ahaan lahayn masuuliyiin iyo hadii ahaan lahayn dad walba ay noqdaan dad canshuur bixiya sidoo kale waxa dhici doonta in ganaaxyo la soo saaro ciidanka ilaalada deegaanka ee xamar ay ku soo rogaan cidii aanan bixinin canshuuraha in la ganaaxo taasi si aysan u dhicin marka waxaan bulshadeena ka codsanaynaa inay noqdaan canshuur bixiyaal si canshuurtaasi ay dib ugu noqoto qaybaha kala gidisan kaabayaasha dhaqaalaha waxbarashada iyo weliba caafimaadka Cumar Yuusuf raadiyaha iyo telefishinka City Muqdisho